السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن كسر دوادا برشديني Microsoft Office 2019 and 2020 إنه عشر كي صدحات إيه نقدم بيكو سوق هذا ناي قيب كم إذا سجال كان قيبات أم بس سجال كان بونتي إيه مارك الله برانا يو Office كا قاب كلو لاق رحنا يو يميره لقته جايو يو وحيابة هاد أوبا هانتهاي سيد ملك الدوين ويتقي الحيد هذا بوح نكسي قادة الله وينو بتشوكتي replace يا fine يا change case يا clear all formats يا bolds numbers يا قاب كفرت مرنا لوج يا بديح مرنا لوج يا ميدك مرنا لوديك برتنك انت هاي المنتس ليجي دونا انغو ويليكا بحين sagaalkii qaybadu kala baxayay weerka qaybtiisa home oo not dhiman yihiin aan qaybahi kale inoo dhiman yihiin hadaba hadii aan sharaxaad aan gudagalo tusaale ahaan xarafka amba ka koobaad ee number 1 ka ee replace maxaa loo isticmaalaa maxay sadahay hoto replace waxa lagu tala galay hadii aan sharaxno ina 10 dheer amba magacyo amba qoraal amba doonaysiin wax ka bedesho ina lagu baaro then wixii aad doonaysiin ku bedesho si fudud aad ugu bedesho and imika hadii aan tusaalahan aan galno halka magacyo ayaa noo qoran jaamac maxamed faadumo ayaa ino yaala khadija magacyada soo dhameyno yeela hadaba magacyadan sideen ugu bedelaa tusaale ahaan waxaan rabaa khadiija amba faadumo amba chama amba maxamed inaan bedelo halka waxa ka muuqda control h baad qaban kartaa amba replace baad taaban kartaa imika home page ugana imika hadii aan qabto tusaale ahaan waxaa isla qaban kartaan hadii aan halkan ku qoro control plus h control plus h ayaa qaban kartaan marka aad imika hadii aan taabto control plus h waatan replace waatan shaashadu way noo soo gashay waata replace marka xagga sare waxaan ku qorayaa jaamac ayaan qorayaa xaggan kalena waxaan ku qorayaa Ali un ku bedelay Ali ayaan ku qoraya Ali ayaan ku qoraya marka maxaa taabanaya replace all u diidaya maayo magacyo badan ku bedeli maayo laakiin waxa ku bedelaya iyo kaliya waxa weeyaan Ali waa ka bedelay only replace halka maxaa soo gali marka Ali waka Ali waa bedelay hadii aan rabo inaan Maxamed bedelo tusaale ahaan waxaan qoraya Maxamed xagga fine with replace ka ayaa xagga sir ku bedelay xaggana replace yes ku bedelay waxaan ku bedelaya farax ku bedelaya marka maxaan oranaya replace ta ayaan qorfanaya waka u bedelay only waxaan ku bedelay farax ka bedelay marka waxa weeyaan qaabka farta loo bedelo ayaa uu ka hadlaya casharkaasi ama replace kaasi waxa nuuga xiga oo aynu maanta baranaynaa waxa weeyaan waxa change the case oo isaguna soo hoos galaya replace-kii oo noqonaya qaabkii loo bedelaa cases-ka iyo ma garanaysaa iyo calaamadaha waxaad u baahantay waxa ku xiga clear all formats hadaba clear all formats ayadana si loo bedelaya clear all formats waxay nooga xigaya casharka nooga xigaya waxa weeye clear all format waa talka ka muuqata to clear waa talka ka muuqata waa talka ka qoran clear all format marka imika hadii aan casharkan imika control plus r control plus i aan rabay inaan clear all format ka dhiga highlight baan saaraya kadibna waxaan taabanaya clear all format aniga ma qorftay dadana way yar yaraadeen waxay noqdeen waa kuwa saa noqday waan clear gareeyey midabkii wixii uu ka qaadmay waa timer ka imika waa kuwa
كان وينيو وانيو ويني تين وين مركم ويني عصام صاري عصام خالص صاري وحربين عن كلر كريو كلر أول فورمات وطا كلر أول فورمات وانيك كلر كري ساسين قنايا مركا واقعيتا قاب كلو كلر كرينا يو عشر كي تسالان دو كلا داديريو كلا هادي كتشيران هاير هاير كرينا وكلا هادو فرتو كلا تدوان تو كلا سيدا دو كلر كرين لهاي تبتنا أول فورمات سين لهاي دو كلر كرين لهاي دو سعر لهاي ايو كهر لايا ان واحي نوغو حيقيا عشر كي نوغو حيقيا وحويان بولتس ين نمبرس يقاب كفرتو لو بدبدلاي حتى بولتس ين نمبرس كا ايادا نسلابنا صراحةً عشر كيني واكن هكما حكو قرية حكو قري biology chemistry physics math history واني قاعد قري كتي تتامر كان سو قرأ قاب كان بالتس قدي جيا هايلات بان سارة يا مركة هايلات سارتو بالتس مركة دوني سينات كدي تو انتسالهان ار بولتس كو سامي سوتا هل كم حاكو قران بولتس واني جاي ميكا تاگن بولتس مركة هاكو حال كاسات فري دونتا مركة بولتس فرطو واكن مكاسات كدي جي دونتا مكاسا كدي جي دونتا مكاسا كدي جي دونتا مكان مكا وحالا حدو تبا كدي جيستا مركة بولتس كو وكا بولتس كو وكا وكابولتس وكابولتس مخدغي نو عاسو كدغي يا فرتي نو عاسو كدغي حدي ادونينا بولتس كا ان كا قادو هلكا وات بولتس كو قران فور ديتن حق اوسه وحا كو قران نان اني جيمي كتاغن نان وتا marka qaabka sano qaabka bullets looga dhigayaan hadii aan imaka raba inaan ka dhigo ee magaranaysay numbers halka ka xita fraysa ha ku qoran number amba number listi number ay ku qoran marka soo fur oo ku nambaradi number 1 2 3 4 5 ma ka dhigni karna kaasa ka dhigi karna abc ka dhigna roman ka dhigi karna roman kaasa dunta ka dhigi karta waxa doonta ka dhigi karta haddii markaas ka qaadaso halkaas aad furi doonta aanan ku hayo mouse ka dan dabeetana xalan doontaan nan qaabkaasina qaabka magaraas bullets lagu dhigo qaabka waxa inoogu xigi doona casharka inoogu sii xigi doona waxa wayan in align is lefty or control plus i iyo center on qoysa control plus e iyo align is right on qoysa control plus r qabke ayadan oo isticmaali doona bal biology ga ay ku deeyna marka biology ga marka saawad oo highlight kareeso waa tan halka maxaa ku qoran align is lefty control plus l waniga mouse ka ku haya align is in wa center plus control plus e marka center kan geeniya oo ka hadaan doonana waxaan geeniya in align right oo noqonay control plus r aniga geey right hadii aad in u baahan tahay wax isla qaban kartaa control hadaan halka ku qoro wax isla qaban kartaa hadaan halka ku qoro control wax qaban kartaa control plus r control plus l control plus e inta saasa la qaban kartaa inta ayaa la qaban kartaa aan imika casaanka miri inta aan casaanka miri ayaa la qaban kartaa marka bartanka iyo left iyo right kala geeniso highlight marna waxa ay qabnaa control plus l highlight marnay control plus l wuxuu ku soo noqday halkiisii control plus e waxaan geeyay bartankii control plus r waxaan geeyay qaybtii in right kan geeyay marka qaabkaas la intaas la isla qabanaya halka ka muuqato ayaa la isla qabanaya marka qurxinayso amba aad magaranaysaa qaabkii aad wuxuu qoraysay ee kala duwanaa aad tagaysaa weeyaan casharada marka casharkii tusaalahan ama buuga qorayso aad u sameynaysa numbariskii bulletiskii farta qaabka bartanka loo geynayay raidka loo geynayay iyo qaabka haddii wax qaldamaan loo bedelayay qaabka bulletiska lagu sameynayay ee loo qurxinayay marka duug qurux badan amba qoraal qurux badan amba in magazine qurux badan aad qoraysay meelihii kala duwanaa ee laga tagay weeyaan ayuu casharkani ka hadlayay waxaan rajaynayaa inaad markaad wax qoraysid
عاد واحد بدن كفهمي دونتو عاد نمبر بولا تسو سمين كرتو برتن كعيوان كجين كرتو رايت كجين كرتو وحدي واحد حقل دمان سيفو ذو بدلان كرتو أيان إن شاء الله رجيني.